السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعن أو ونكسن دا وضيال كسول ودا قضب دا وركن ودور كرون تي بي الف او ورعصوب كسو سارتي دقال كا كسو دو آقا قوندر قربه جوبتا اتو بيه او كشفاي اشترا دولدها ربا إني بربريان دولدا اتو بيه OLFO عيدما عصب كا قرانيسو وليبا ميلوه فقارا اه سودان او إتوبيا كو إلي ساي إني دولان كو سوقاديسو دالكا سودان داو ديال كو سودوادا قدوبا دا سي يكوكاليه او فاسان دقاليه عللوس ايا كاسودو ديگانا هوسي مادو مغالوي كا غونر اي ديگان كا احمارا دا دقال كا ايا اوحا قيبا كا اح ديارا دا دقال كا اي ملتريغا ايتوبيا يوريبا غواريدا غاشامن دقال كا كاسودو اغا غونر ايا ولي إلا اسكم ماري إلا ايا هاي إذا دا تي دي اف ايا إذا ما خرلي او حدا تابر الله سو هيري ايا وحا اي كوسي داد قرين ايان فريمها هوري اي دقالكا دقالكا كاسعودو آغا قوندر ايا مالمهي ودن بيي اياد اسي حوغيستي ايادا او لبادا دينعو ايسكو اديك سانيان خوبكا نو عيدي سا كالدوان إلا ايا حدا مجيرو إلا مدح بنان او شيغا يو لبادا قوليه ميدكا لسور ريحي امبا لوغا اتكادي فوريمها هوري اي دقالكا بلسيه وحيا بها انتا بادان اياد لو اركيو ايا وحا كاميدا إن دقالكا إلا ايا حدا ميليهي مركي اوهوري سي لسكو فرساري إن أوسان صور دافين أو هالكي أو كوريغا يو وراركي أو دنبي إيه دقال دا كاسو عدو وقو يأيتو بيا ملايشيات كاعن فرطة يا عيدا مدا هوان تا أيا وير دبر جبين أيا وحا أي كسو قادين تكريغا آقا مغال دا كوبو وراركو أيا وحا أي شيغيان إن شالي أو داعي دقال لا يسكو ريق مي لبادا دينعنا أي مركي دنبي laislaag galay gudaha deegaanka axmaarada kaasi oo aad ka garan karto in ciidamada axmaarada iyo huwanta la socoto in dib loo celiyay danka kale waxa isagana wali si xoogaysanaya oo si socdo dagaalka kale ee ka socdo gobolka Wollo wariba aaga magaalada Dizay inkasto oo roob lixaad leh oo halkaasi ka daayo ay saameen lixaad leh ku yeesheen dagaaladii ka socday aaga Dizay dulkaasi ayaa waxa uu yahay dul buuraley ah iyadoo la arkay ama la soo warinayo ciidamada TDF ta iyaga oo lugaynayo oo wariba fananayo buuraha halkaasi oo ay doonayaan in ay gulo waaweyn ay ka gaaraan dagaalka ay kula jiraan dawladda Itoobiya iyo waliba huwanta la socoto dagaalka oo aan farta ay dhawaanihi dambe ay ku soo biirtay ayaa waxa uu noqonayaa jab labaad oo loo geystay ciidamada aan farta iyadoo markii uu horeysay ay isku dayeen in ay gudaha ay u soo galaan balse dib loo riixay waliba loo celiyay deegaanadooda ciidamada laakiin maamulada ayaa inta badan qaarkood waxa ay ku soo yihiin dhulka axmaarada iyaga oo halkaasi dhufeysay iyo difaac kaga jira قرب جوكتا دالكا إثوبيا ايا وحا اي شيغين ان دولد مريكان كا اي عداديس اي كوساريسو دولد إثوبيا ان هشيسيو اي لغشو عيد مدا كسو هرچيدا اي لدقال ايا و تي دي اف تي قرب جوكتا ايا وحا اي شيغتا ان هشيسكا سي او هاليس او يهي وحا كالي او اي عدايين ان تي دي اف اما با تكري ay u geysteen intii dalka ay ka arimineen xasuuq dhaac boob kufsi iyo waliba jirdil aad u ba'an waliba inta badanna ay ka geysan jireen jeelalka kala duwan ee dalka Itoobiya waxa ay sheegeen in tacadiyadaasi oo dhan Itoobiya ay raali ay Mareykanka oo raali kaga ahaa arrimahaasi hadda markii dagaalka lagu qaadayna uu doonayo in uu marmarsiya u sameeyo waxa ay sheegeen in iyaga oo ku sugan gudaha dalka Mareykanka ay arrintaasi Mareykanka in badan ay u soo jeediyeen in ay tahay mid meel ka dhac ku ah dadka Itoobiyaanka hadii la taageero TPLF danka kale dadkan hadda qurba joogta ayaa waxa ay ka kala yimaadeen dalka Mareykanka iyo daafaha caalamka iyaga oo u yimid caymasaarkii madaxweynaha oramada oo dib loo doortay
waxaa kale oo ay sheegeen inay ka qayb galayaan amaba lagu casuumay xukuumadda cusub ee dhowaan la filayo in uu soo magacaabo Abiy Ahmed. OLF oo ciidamo cusub oo aad u fara badan ka qoranayso meelaha fagaaraha maalmahani ayaa waxaa la arkayay ciidamada OLF oo inta badan ee gudaha dalka Ethiopia, waliba waa dhulka iyaga ay leeyihiin ee Oromia ay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadeen. Jal Moro Moro taliyaha guud ee ciidamada jabhada xoreynta Oromia OLF ayaa waxa uu dhalinyarada deegaankaasi uu kula hadlay meel fagaare ah uu ku booriyay inay tababar ay qaataan waliba in ay la dagaalaan. Waa sida hadalka uu dhigay xukuumadda ay iyagu gacantooda ay ku soo dhiseen ama garabka ay u ahaayeen, balse wacadkii uga baxday la safatayna axmaarada. Waxaa kale oo dhalinyaradan ayuu ku gowaabinayay in iyagu ay yihiin kuwa iskale Itoobiya, iyaguna ay xukumi karaan Itoobiya awoodna ay u leeyihiin. Ciidamadani ayaa maalmihii u dambeeyay ayaa waxa ay qabsanayeen deegaano hor leh iyo ciidamo aad u fara badan lagu arkayay goobo fagaare ah, iyagoo dadka kula hadlay halkaasina calankooda surayay kii Itoobiyana ka dejinayay. Dhanka kale, Sudan ayaa waxa ay dowladda Itoobiya ay ku eedeysay in ay doonayso in ay dagaal ay ka huriso xuduudda u dhexeysa labada dal. Dalka Sudan ayaa maalmahani Itoobiya ku eedeenayay in weerar uu ku soo qaadayo dhanka xuduudda kaasi oo ka soo gudbayo. Waxa uu maalmahani laga cabsi qabaa in dagaalka uu ka dhex qarxo labada dal ee isku hayo xiisadda webiga Niil iyo weliba xiisadda kale ee ka taagan dhanka xuduudda Sudan iyo Itoobiya. Dalka Sudan ayaa waxa ku awooda ee dalkaasi u qaybsamaa saddex qaybood. Qaybta koowaad ayaa waxa ay tahay golaha militariga oo uu hoggaaminayo Cabdalla Cabdi Fataax Al Burhaan oo loo badinayo in uu dhanka xulufada Masar uu la safan yahay. Kooxda labaadna waa golaha shacabka ee ra-iisul wasaare uu hoggaaminayo Cabdalla Xanduuq ayaa ah hoggaamiye kolba cidda la joogto la aragti ah. Haddii Itoobiya ay u tagto amaba ay u yeerto waa la aragti, haddii Masar ay u tagtana isagana waa la aragti. Kooxda saddexaadna waxa weeye waa hoggaamiyaha Jarnaal Maxamed Xamdun Dagaal. Ciidamadani ayaa inta badan dagaal u wata ayaa lagu eedeeyey inay xasuuqeen Daafuur iyo Kubi dhacay 2019 ay ku dhinteen dad fara badan ay iyaga ay ku lug lahaayeen. Xiisadda u dhexeysa Sudan iyo Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyay soo cusboonaysay iyada oo la arkayay in dhul badan oo ay leedahay Itoobiya amaba ay horay u lahaan jirtay sida ay sheegatay in Sudan ay horay ay ula wareegtay. Daawadayaal, waxaa intaasi inoo dhan warbixin dalyo dibadda naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka kulmeyno nabadgelyo.